نبات قال <سؤال> يا صاحبي يلكون سود واد وركع عالم كي يسوم على ذا صباح ونعكسن قد بدأ جوا وين ورك يقعد كده وان دون تانا وحاكم ده ورك يوجود بيت دجال حجنا على الشباب يعيد مدى دولة فدرال كي يسوم على يكون حمرة حردة دون أي دولة كم قال هذا بيدا بو هذا بيا لو ورجي كاسي غسارة كده شوير كاسي أورك كالشباب والله الله عشر لما إلى بنا ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawud yal sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa qhasaarihii ugu cuslaa oo al-shabaab lagu gaarsiiyey hal goob oo markaasi da lagu dilay ilaa io afartan xubnood kadib markai ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iyo weliba niise oo kaashanaysa ay ka war heleen in ururka al-shabaab ay halkaasi isku urursanayeen xoga xasaasi oo arrimahani ku jira ayaan idiin soo gudbin doonaa سيدو كلا داوود يلو حن دي لو داق <applause> دونا الشباب او شيخ كبا كوتو كودا او مقا عابي حيل قر شفوك لقل ايا حيل الشباب اي شاقين ان لو قاعد كاذي دا قالادا كسو عدو قبلادا دل كسو ماليا دادك اي عيدا مدى دولادا اي وضانا سيدو كلا مدحويني اهر اي قلم دوك او شاعي سيد حقول او لقا قاري دا قال كاردن كا الشباب يا حسن شيخ ويسيغ قوري هل سبب درته ذي فيلا سوماليا وكوشاقين تري إن تاسي داو الوحي أحاين قد بدي وركا أقوى وينا مركا نوحاد كسور دواتان يجي أوفيسان أي نكو بلاونا وراركا كيمانا يقوبالكا أي حقيقينا جينا إنجيلين كي دمباء مركا سي شالي ودقال عصوب كرد حاين ديغان كدينونا يوفريسين أي كل يهين عيدا كدولد فدرال كيا سوماليا دقال كوحا وبلاو دي مركي كوحدة الشباب يوارا كسو قادين فريسي مها عيدا كوحا نجير قسارة دي مشايا داوعو لبادر نعكسو غاري اسكوري مات كهالكاسي كرد عاي ciidanka dowladda ayaa ilaa i hadda la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen saddex askari kooxda al-shabaab ayaa iyadana la rumaysan yahay inuu khasaare dhankooda kasoo gaaray dagaalka inkastoo aan si rasmi a loo ogeyn tirada khasaaraha ey soo gaaray guddoogayaal madax banaan oo diniin ay ku sugan ayaa xaqiijinaya in ciidanka dowladda ay ka baxeen xerada waxaana gacan kuhaynta goobta la wareegay kooxda al-shabaab saraakiil katirsan ciidanka milatoriga qeybta lixdanaad oo aan la xiriinay ayaa dansaday taleefanada sababo aan la ogeyn ilaa iyo hadda dagaalka waxa uu joogsaday markii uu gobolka dhacay inkastoo mararka qaar la maqlaya rasaas goos goos ahi kooxda al-shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku urursanayeen duleedka deegaanka daynuna lamana oga inay ka baxayeen xerada daynuna iyo inay sii joogayaan ciidanka dowladda ayaa wada dadaalo ay dib ugu laabanayaan freysinka xerada daynuna islamarkaana ururka al-shabaab ay halkaasi gudahay u galeen markii ay dagaal xoogan ay ku qaadeen dhinaca kalena war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgal qorsheysan o ay maanta ciidamada niisa kuwa xooga dalka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen gobolka shabeellaha dhexe howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa si gaara uga dhacay deegaanka califooldheera oo hoostaga degmada mahada ee gobolkaasi sida qoraalka lagu sheegay دولدا سوماليا يا ايه شاعيسين ويرر كان عصوبة كودش أفرتن كتر سن الشباب ترك بدن أي دعوة حلا يسكور سنة الكاسي إلا يا أفرتن حمود وكتر سن قواريتا الشباب يلا لجود لنا وعلى كده عيد فول لي رأي قر رقرا الكاسي سيدو كلا يا دولدا سوماليا يا ايه أم علي صاحب هذا عالم dowladda soomaaliya waxay u mahadcelineysaa shacabka soomaaliyeed oo qeyb ka ah dagaalka khawaarita iyo saaxiibada caalamiga ee ku garabtaagan dowladda dagaalkani ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka goordhow ka soo baxay dowladda ugu dambeyntii dowlada soomaaliya ayaa mar kale fariin u dirtay dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaysa al-shabaab iyadoo ugu baaqday inay ka faa-iideystaan cafiska madaxda qaranka waxaanaay ballanqaaday in si wanaagsan loola macaamili doono dowlada federaalk ee soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa kordhiyay dagaalada ka dhanka maleeshiyada al-shabaab iyagoo markaasi u adeegsanaya sidii ay uga saari lahaayeen guud ahaan dalka soomaaliya islamarkaana hadda ka durjiyay deegaano badan dhinaca kalena madaxweynihii horeee dowlad goboleedka galmudug madana cabdikariin xuseen guuleed ayaa war kasoo saaray dagaalka ka dhankaa al-shabaab ee haatan ka socda dalka cabdikariin guuleed oo qoraal dheer soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in saddex guul laga gaaray howlgallada haatan ka socda gobolada dalka soomaaliya guubsha koowaad ayuu tilmaamay inay tahay in shacabka ay aamineen in lala dagaalami karo lagana guulaysan karo kooxda al-shabaab sidoo kale guusha labaad ayuu ku tilmaamay inay hadda sii kala fogaanayaan shacabka iyo al-shabaab taas oo ku micneeyey halgan iyo dagaal bulsho waxaa kale uu guusha saddexaad ku sheegay inay tahay in markii ugu horeysay lagu qaaday dagaal xagga dhaqaalaha kaasoo uu sheegay inuu sameeyo kooxdani كسوكو غولا حقا دولك يبا حدا لهي لا يهاتن لغسو هو يهلقا لدى غالن كعرب تركا كوحا هارقا جيحي سادا وحا كالو اي موغدا غولا كالي واوينو لغا غاري عرب تركا كوحا غولا هاسيو انكو تلما امي كارو غوشا كوادين بوشادا صوماليا دي عيدا بقالب كسيدا اي امينين ان كوحا دارقا جيحي سادا لدى غالن مي كارو لغانا غولا يسان كارو ايادو غوفرا بادن لغو بيكسادا يلغونا بربوريي ارنكان او اه mid aada ahamiyadiisa u leh la marka laga hadlayo dagaal iyo istaraatiijiyadiisa guusha labaadna in bulshada ay kooxaa hargagixisada ay sii kala miirmayaan siina kala fogaanayaan kadib kolkii dagaalkuuu isku bedelay hal gan iyo dagaal bulsho halkii shalay laga yaabay in loo arki karay dagaal dhexmaraya ama u dhaxeeya دولة دي يا كوحا ارين كان يوحوه رسيد يكرته. انا يسن كوح ده سهيل إيه يدون ويحيي يسكو قريان. وانا قضبك. لهو مهم اقول لك قارد ده. كوحا ارقى حسادة. اه قوش سيدة حاضر مركز يوغوه رسيد ده قال حق نقاله او توصل لقو قادي. كوحا ارقى حسادة هلقى نحي ريكو دوادي لاي اللحظة الحساب بن او اي تي ليلة عقب ملايين دولار arrinkan oo horseeda in ganacsatadaiyo bulshaweynta soomaaliyeed ay baadda iyo boobka ku lahaayeen kooxdaasi ay dhiiradaan diidaana bixinta xoolahooda lagu gumaadaya shacabka guulahaasi saddexdee aan soo xusnay waa arrimo istaraatiiji aadna muhiim ugu ah guul gaarisa dagaalka lagula jiro kooxa argagixisada waxaana soo jeedinaya hoosana ka xariiqana in arimahaasi lasii xoojiyay lana sii adkeeyo waxaa kaloo soo jeedin lahaa kuna talin lahaa in si dagaalka loo xoojiyo loga miro dhalinya la qabto shirweyne qaran oo deg deg oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan qeybaha kala duwane bulshada sida siyaasiyiinta aqoon-yahanada saraakiisha culimada haweenka jahaliyada dibadda iyo dhalinyarada shirweynahaasoo lagu xoojinayo laguna dhamaystirayo qorshaha qaran ee lagu dagaalgelinayo shacabka soomaaliyeed ee ka dhanka ah dagaalka iyo cerabtirka argagixisada iyo xagjirnimada soomaaliya وقدم بيتنا كوحدة الشباب يدب بقوم قعود الشق يوسف عيسى كوكو تكذين ونقضوا قدوم ياها كوحدة سوقا بلسان قبل كشبي لها الرحى حل الدجال حوجان وكجفر يها يوسف كوكو كتكذين يا الله وقوم قعود مناسبة كذا عدي دقمة هذا يبال أو حرونت وقوين الشباب يكون ليين الشبي الله سيد الله جوش قراء لباهي سور باهي جاء يوحى هريه هي ولا جوري جيش أبو عباس talaabadan <tolabodana> ayaa loo arkaa mid al-shabaab ay kaga dan leeyihiin inay isaga yarayso cadaadiska xoogan ay kala kulmayso beelaha gobolka shabeelaha dhexe maadaama kabakutugad uu kasoo jeeda beesha abgaal dadka siyaasada falanqeeya ayaa rumaysan in al-shabaab ay rumaysan tahay in haddii gobolka lagu magacaabo qof beel ahaan kasoo jeeda ay dadka qaar ku qanci karaan inaysan hubka qaadan balse taasi aanay dhici doonin kooxda ayaa bilihii dhowaan laga qabsaday deegaana dhowr o katirsan gobolada shabeellaha dhexe iyo hiiraan